guddoomiyaha ayaa waxaa la soo hadlay nin oday ah karo waa nin macquul dhaariya weliba waa dhaariyay ninkan idimuu sheegay isaga wuu dhaariyey annaga waa ku celinay ma dhaarisaan ku yidhi waa dhaariyey in gabadhaasi ay joogto deegaanka hawaii uurna ay leedahay la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto arbay cabdi la geeyey meesha la yidhaahdo turdho salaamu allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu daawadayaal halkani waa galgal media mid ka mid ah raggii soo arkay ikraan tahliil ayaa waxa uu ku dhaaranayaa in ikraan tahliil ay nooshahay ayna ku sugan tahay mid ka mid ah gobollada ay al-shabaab ka taliso ninkani ayaa waxa uu sheegay in ikraan tahliil ay nooshahay laguna qabo mid ka mid ah gobollada mise magaalooyinka ay al-shabaab ka taliso ninkani ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi ay u dhaxdo nin uu sheegay in uu dhashay dalka Bangladesh oo ku sugan dalka Soomaaliya waxay u muuqataa in kiiska ikraan tahliil uu cirka isku sii shariirayo maalin kasta waxaa soo baxaya warar cusub oo iskhilaafsan ikraan tahliil qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu u haystay inay gooriyootay mise dhimatay balse shalay ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in ikraan tahliil ay nooshahay aroos gashay uurna ay leedahay wararkaasi ayaa qof kastoo Soomaaliyeed aamini waayey waxayna u qaateen in ay yihiin warar been abuur ah balse maanta ayaa wararkaasi waxaa sii xoojiyey niman sheegay in ay la kulmeen gabadhaasi niman sheegay in ay arkeen gabadhaasi waxayna caddeeyeen in ikraan tahliil ay nooshahay waxay intaas ku dareen in ikraan tahliil ay u dhaxday mise ay guursatay nin u dhashay dalka Bangladesh ninkaasi oo la sheegay in uu ka mid yahay kooxda ka talisa goobta ay ku nooshahay gabadhaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ikraan tahliil uur 3 bilood ah u leedahay tan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii halkan aan shalay kusoo gudbinay warar la xiriira in Mahad Salaad haddii lagu caddeeyo in uu ka dambeeyey dilka gabadhan hadda la sheegay in ay nooshahay xabsiga loo taxaabi doono ikraan tahliil ayaa waxaa lagu dilay dalka Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxaana la sheegay in dilkeeda ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab ma ahan markii ugu horreysay gabar lagu tilmaamay mise la sheegay in ay dhimatay dib laga soo waramo dib laga soo sheego in ay nooshahay ayna guursatay mid ka mid ah dadka mise nimanka u dagaalama kooxdaasi kiiskan ikraan tahliil waxaa dib u soo nooleeyay gudoomiyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin isagoo sheegay in dilka ikraan tahliil ay iska kaashadeen 3 qof wuxuu farta ku fiiqay ra-iisul wasaare Roble sidoo kale ninka hadda gacanta ku haya hay'adda NISA Mahad Salaad iyo kooxda Al-Shabaab haddaba daawade maxay tahay fikirkaaga ku aadan in ikraan tahliil ay nooshahay guursatayna nin u dhashay dalkaasi iyo Bangladesh fikirkaaga waxaad nagu soo qori kartaa dhinaca commentiga su-aasha ayaa waxay tahay maxay tahay fikirka aka qabto in ikraan tahliil ay nooshahay ayna guursatay nin u dhashay dalka Bangladesh fadlan fikirkaaga waa inoo muhiim waxaad nagu soo reebi kartaa mise nagu soo qori kartaa dhinaca commentiga halkani inta badan waxaan ku soo gudbinaa warbixino aan soo hubinay waxaan ku soo gudbinaa goobtan barnaamijyo aad u xiiso badan sidoo kale waxaan keennaa muuqaalo aad u qurux badan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto haddii tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay halkani sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan like-ta noo saarto sidaasina share gareyso kadib markii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in ikraan tahliil ay nooshahay ayaa shacab badan ee Soomaaliyeed waxay markiiba bilaabeen in ay beeniyaan wararkaasi waxay sheegeen in gabadhaasi ay mar hore gooriyatay in gabadhaasi mar hore la dilay balse su-aasha muhiimka ah oo la isweydiinayo ayaa waxay tahay haddii la dilay qabrigeeda aaway kooxda dishay yaabay
الشباب وحي بينيسي إن أي كدم بين دلكا جبداسي وحي شيء إن يجا إن يسن كل جلهن دلكاسي أن الشباب وحي شكتي إن حدي جبداس لدلي دلك هذا أي كدم بين هاي ده سر دونك أه النساء ومركز هجامين أي فهد ياسين وحي شكتي إن يجا أي كل جلهن دلكا إكران تحليل فهد ياسين وحو شيء إن هاي ده النساء إيسان كلوغ لهان ديل كنيسة بل سيوحوك عان تاكو فيقي وحوفر تاكو فيقي أن يراه ذي ريد الوزارة روبله أو أمر كبحيي مهد ثلاد أو شرقولي قباداسي إيو الشباب أو ديل كاسي جيثتي مهد ثلاد ويسكفوغي إيداي مهاسي ريد الوزارة روبله ويسكفوغي إيداي مهاسي فهدي ياسين وحوشيغي إن روبله و وليبو جيستي من سكدن بيجي أفدوبكي لو جيستي بروفيسور عبد الوهاب بروفيسور عبد الوهاب أو شلي هاللي وحو شاقي إن أو رئيس الوزارة روبله جين دونو محكمة دا وحو شاقي إن محكمة دا وجين دونو رئيس الوزارة روبله أي كتالو دالكاسي إيو سويدن وان أوغين عبد الوهاب ميسي بروفيسور عبد الوهاب والا أفدوبتي وحالاغو أفدوبتي مقالة نيروبي وحو مقنا مالمو وحان حالكن كو صوريساني اسلان تيسا قبدا او قبو ايان صوريساني موقالكا حالكن ايو كجرا وحينا مركاسي شاكتي مسا عدايسي ان ننكادا افدوبكا او جيستي ريزلو دا روبلا وحي شاكتي ان عبد الوهاب مسا بروفيسا عبد الوهاب افدوبكا لو جيستي او كدن بيي ريزلو دا روبلا دادكا وهي قادن واين بلسي حدا وحاس ارنكاس حوجيي ninkii ka talinayay hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya Fahad Yasiin hadda Cabdi Wahaab wuxuu ballan ku qaaday mise wuxuu cad ku maray in uu ra'iisul wasaare Roble maxkamad ku taala dalka Sweden uu la tiksan doono sidoo kale ra'iisul wasaare Roble waxa qorta loo suray dilkii ikraan tahliil waxa la aaminsanaa in uu u fuliyay mise uga dambeeyay dilka إكران تحليل سي او حلقة اوغا قادو فهد ياسين وحو دونا يي قيل سيدو شاقي فهد ياسين او حلقة اوغا قادو نين فهد ياسين مركا وحو جرجري ميسي ديلي إكران تحليل وحو ناكو ايدي فهد ياسين نوان فريس او بحيي روبلا وحو شاقي ان إساقو اوغي هاي قفكي ديلي قبداسي حالكن وحانكو وريسان ناي ميد كاميده ولا لها لدى شاي إكران تحليل وحنا نوع عديي إن فاميل كوداي كورهيان شخصيه صحضة أه قفكي ديلكاس فوليي وحنا شاقي إن دوان أي أقود بن دونان دولة سوماليا وحو شاقي إن دولة أوهو قاميو حسن شيخ محمود أي أوغفا ديان عدالة وحو شاقي إن قويسكا وإساقا إيو قبداسي كرشان أي مرنبا كهري دونين إن كيسكا إكران تهليل إلا إيو أي كهلايان عدالت قفكي دلينا لهور كينو محكمة دا داو ديال انتاسي ايان كسو كوبا يا موقال كان كوبا وحان فيلايا ان اد موقال كان لاك تسارتين سيدو كاله چانل كاه اد سبسكرايب تاه نو سارتين چان ايو انتان حال كان كو قد كو كل مينو واقل قل ميديا او اذن له نبت قليو